labaatankii bishan Febraayo ee ku guda jirno ayaa waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo waxa lagu sheegay in isku shaandheyn iyo xilka qaadis lagu sameeyay qaar kamid ah agaasimayaasha waxa kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo kamid ah maareeyaha telefishinka qaranka Khadir Cakule hadaba arintan ayaa laba dhinac oo isleeg waxay u kala qaybsay shaqaalaweynaha kala duwan ee ku abtirsaday wasaaraddaasi iyadoo hadalladii ugu adkaa warbaahinta la isku weydaarsaday waxa gees jooda iyaguna maanta arrinkan fikirkooda ka dhiibtay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayagu siyaabo kala duwan amurtaas uga direen celiyay waxaana hadalladoodii kamid ahaa saddex baan ka oranayaa madaxweynaha mid baan oranaya wasiirka warfaafintana mid baan oranaya madaxweynaha mid baan oranaya madaxweyne dal dhan baad madaxweyne u tahay dad dhan baad madaxweyne u tahay sidii lagugu soo doortayna waa la ogaa dalkana maanta waxa kala jirta kala qaybsanaan waxaanu kaa sugaynoo kaa filaynay sidii ololahaaga aad noogu sheegtay ama aad markaad khudbadaha noo jeedinaysa aad sheegtay inaad dalka midaynayso dadka midaynayso maanaan sugayn maanta in laba qof oo xukuumaddaadi aad soo dooratay adigu soo xulatay ka mid a aad u kala garan weyday qaynuunku wuxuu dhigayay iyo qarankan boosishannaday ku kala weyyihiin wasaaradda warfaafinta waxaa soo maray intaan ogahay ee xogogaalka ahay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan maanta muuse bixi laba wasiir labada wasiir mid siyaasi buu ahaa midna weriyu ahaayo wuxuu u xog daloolayo u garanayay waxaanu qaranka u hayo iyo qiimuhuu lahaa dastuurka qaranka wuxuu dhigayaa qofka lagu soo doorto digrooto madaxtooyo inaanu ka qaadi karin wasiir la mid oo digrooto madaxtooyo lagu soo doortay ase uu ka qaadi kara madaxweynihii u eg madax xilkan anigu ray ahaan waxaan u arkaa khilaafan ka taagan warfaafinta inuu ka dambeeyo wasiirka warfaafinta waayo wasiirka warfaafinta waa nin qoraya ma aha nin hannaanka iyo sistemka dowladnimo wax ka fahmaya waayo waxaan u arkaa maanta wuxuu joogaa laba bilood muu fahmin broseeskii iyo habkii nimaanu garanaysuu ku bedelide mama garanaya qaar baa kule magacaygama mama garanaya waa ayaan darro u soo hoytay qaranka waxaan kale oo wax ayaan darro lagu tilmaamo ah madaxweynihii qaranka oo laba qof oo wasiirkii warfaafinta iyo maareeyihii qaranka maareeyihii tv-ga qaranka kala saari kari waaye waa ninkaasi mudal buu talinaya waa ayaan darro ay la timid xukuumaddan cusubi wasiirkana waxaan leeyahay iminka wiigii u dambeeyeyba wasaaradda waa la ysku haystuun wasaaradda waxaad moodaa inuu waraaba ku soo dhexdhacay anu ninka wasiirka waxaan u arkaa nin jug soo dhacay ah wasaaraddu buu ku soo dhacay waxaan leeyahay muuse bixi baa magacaabaye wasaaradda raggii waday ee hannaankeeda iyo haybaddeeda iyo sharafteeda yaqaanay ha lagu soo celiyo shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay waa baldul qaata nin aan maamulka waxba ka aqoon ayaa wasaaradda yimi waayo habeen dhowd tv-ga raggii ugu waweynaa ma ka arkayo cabanaya cabdirasaaq cismaaniyo muxuu ahaa abiib imaaniyo raggii meesha soo sallaxay ee weligood soo hadlayey laakiin marka loo eego qodobka 22aad ee farqadiisa hoose ee farqadiisa labaad loo eego ee khilaafka wasaaradda warfaafinta hareeyey waxaan aaminsanahay in wasiir guri barwaaqo uu aad iyo aad wasaaraddaanu xogogaal u ahayn dusha lagaga keenay kulley saxaafadduna waxay u baahan tahay cid experial oo khibrad u leh marka waxaan aaminsanahay kulley bilcaalamiin khilaafkaa ka soo cusboonaaday wasaaradda warfaafinta ee ku salaysan xilkaa laga qaaday inay maareeyihii tv-ga qaranka iyo xubnihii kale ee xilalka laga qaaday ee dhallinyarta loo magacaabay waxaan u arkaa inuu yahay isbeddel siyaasadeed oo muhiima waayo raggii waaweyn ay horey u soo shaqeeyeen waqti badan bay soo shaqeeyeen waxaa loo baahan yahay dhiig cusub wasiirka warfaafintuna waxaan leeyahay waa abbaaray waa abbaaray meeshii loo baahnaa waa abbaarayo waayo waxaa loo baahan yahay dhiig cusub in inay waddanka iyo wasaaradda inay ku shaqeeyaan markaan waxaan odhan lahaa raygayga wuu ku seexsan yahay maxaa la dhahday ishiina uu ka riday meeshii ugu habboonayd ee wasaaradda dhallinyartaa cusub ee la magacaabay waxaa qabaa inay noqonayaan qaar wax ka bedeli doona insha allah khilaafkaa ka soo cusboonaaday wasaaradda warfaafinta horta isbeddelkaa siyaasadeed ee ka bilaabmay wasaaradda warfaafinta waan hambalyeynayaa guri barwaaqana waan ku hambalyeynayaa waana ku soo dhoweynayaa nimankani mudday ka soo shaqeeyeen meesha wasaaradda warfaafinta muddo badan ayaabay joogeen in dhiig cusub lagu shubo wasaaraddii warfaafinta oo isbeddel siyaasadeed lagu sameeyo oo dhallinyarta wada meesha loo baneeyo waa jaanis loo baahnaa
khilaafkan iyo isqabqabsiga dabada dheeraaday ee ka taagan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland oo ka mid noqonaya khilaafyada ugu adka ee muddooyinka ugu dambeeyay wasaaraddaasi ka dhaca ayaa ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliland aanay saadaali karin halka uu cagta dhigan doono. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.